مانطوى تاريخ لكوبيغن تهي شغالي لباتن كابيشا نوفمبر لبادا كوني لباتن وحقودها با غوبال كناودل إيا دقموينكيسا كلا دقوانسي رسميوغا بلوداي diiwaangelinta codbixiyasha iyadoona ay dadweynuhu safaf dhaadheer u galeen sida isku diiwaangelin lahaayeen kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyay loogu baaqiyay inay isdiiwaangeliyaan kana faa'iidaystaan fursadda 4 maalmood ee diiwaangelintu socoto magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal waxa soo gaaray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Uciid Baysar Cali Waraabe iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani عبد الرحمن عرّو طبعاً قدوميها أفراد حسب الحاكم ككلمية محمود حسن سعد كواسوية وكورمير كتغي متكملا قوبة هاي ديوانجلن تقصعتو كيالا برتمها مقارد بورما وحسد مدن أو قوب تاسوكو سقنا أفايان كحسب الحاكم ككلمية يقدومية كحقيقة الكوميشن كدورشوين كسومالي لان كواسو دمان طول ببرشادة وقباقي يشيلا يسكو ديوانجلن هايين وكان فايدشن لهايين فرصة مالمها كوبان اي ديواغنتو كسعوتا gobolka Awdal maanta ay tahay bisha 19 November 2020 waxaynu joognaa magaalada Borama oo maanta guud ahaan gobolka Awdal iyo saddex degmo oo kamid ah gobolka Borama ay ka bilaabantay wareegii koobaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha oo imika aynu ku sugannahay xarunta ama goob kamid ah goobaha magaalada Borama oo la yiraahdo xanuuninta dhexe halkan waxa jooga ahsaabtii qaranka iyo wasiiradii xukuumadda iyo howlwadeennadii kale commissionka iyo degmadaba waxaynu u joognaa in maanta aynu dadka tusno in diiwaangelintii si wanaagsan oo habsami leh uga socoto goobaha kala duwan gobolka gaar ahaan magaalada Borama waxaynu dareerinaa diiwaangelintii dib loo furiyay ayaa maanta loo dareeriyaa arintan inay meesha ay qabsoonto muddo dheer bay soo qaadatay ilaa 3 sano ay jiitamiyay alxamdulillah rabbil alamin wa qadar ilaahay waqtiga ilaahay qoray bay dhacday waxa weeye arintan waa arin danteena ah waa arin gobolka ah danteeda ah waxa weeye dadkii noo soo dooran lahaa ilaahay kariim ayaa isdiiwaan gelinaya si loo helo doorasho xalaal ah oo lagu shuban oo lagu noqnoqon habka la sameeyay waa hab casri ah afrika inaga ugu horeynay taas waxa ku tusayna ka horeyno wadamo badan oo afrika ah dimuqraadiyadeena aynu ku faanana maantana geeska afrika waxay ka noqotay meel ka calaamad sameyn ka noqotay waxa mahadle dadaalka badan ee ka buuqday maalmahan oo ku dhan gudiga commission hawlaha ay galeen شال عمود مركز جوجلي لما كاس أفرتيها بيني وأنا نوش شقي هنا كل دريين تذكي وميرها فوق فوق أو دريين والدلال بضبي بوجيد وحنان آدي آدو فرح سنة هاي قابه سيدي لانغو تركلي إن مركز أو قرسيين آد بدو بهستي وحكرنا هذا ومرنا يا لليرتا متدوعين تا السؤال لك كوبان dadka diiwaan gelinaysaay inay dadaal badan muujiyaan way waxa weyn in la dadaalo ma muhiima taasi waa taa waxyaabo kale wacyi gelinta ka dhiba baa jira dadka waxa la isku sheekeeyay dadkii ay ka gubatay labada gool footay dib baa loo hagaajin doonaa looma hagaajinayee waa qof cusub weeyaan waa inuu doorashada imika galaa وقف عصوبية وحي سيسيرة ونقضي قف عصوبية دي بلوما بوقتها لوما بوقتها هجاجيني مركا وحوي ضدك وعي قلت والله هذا اللي بوقتها قد القبر كذا قريبها أنا أين خصيصه إن ضدك قاعد لو قاسيو وحيابها موقتها ضروري قاع لو بهية إن ما أنت عينو بلوني Soomaaliland ka bilaabantay dib u furista diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ah fursad qaali ah oo waqti kooban jiraysa 4 maalmood ay soconaysaa dad gaarana waa loogu talagalay 4 cisho oo ah dadkii qaan gaadhay dhalinyarada ahaa يكو هران سدي وانجلين يكو وسير تشيجي كاركود قبتي وقف عصوبة لفتيس مركا وحان كوت لنا إن وقتي قال نوره مركا الشعب وحان لا هاي أين وقتي هران توصنا ما دام وقت يمالمه بيريهين سوى نكتين اللي سدي وانجليو diiwaangelintu waxa lagu qiimeyn doonaa degmo kasta iyo gobol kasta dadka iska diiwaangeliyay haday doorasho tahay iyo haday horumar tahayba isku soo wada duubo muddo afar maalmood oo maanta ka bilaabaysa ayaa gobolkani awdal dadweynihiisu diiwaangelin doonaan nuxkadiye TV-ga caalamiga Star Borama.